bariiga biyaha tuulada Gambaroo oo saacadii 100 foosto soo saaray ayaa maanta si rasmi ah wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland oo ka duulaysay xilkeeda iyo waajibaadka qaranka u haysa u furtay kaasi oo kharashka hawshaasi ay wasaaraddu khayraadka biyaha Soomaaliland miisaaniyadeeda ka bixisay munaasabadii furitaanka ceelkan oo lagu qabtay ceelka dushiisa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda khayraadka biyaha maamulka biyaha gobolka Zool mas'uuliyiin ka socday hay'adda IRC saraakiisha ciidanka qaranka ee Gambara uqaasha waxgaradka iyo odayaasha tuulada deegaanka Gambara isuduwaha biyaha ee gobolka Zool mudane Axmed Maxamed Xirsi oo sheegay in farxad weyn ay u tahay wasaaradda iyo dadka deegaanka degan ee ceelkan loo hirgeliyay ayaa ku dheeraaday howlqabadka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ay qabatay muddadii uu xilka hayay wasiir Baashe waxaan rabnaa saaka saafi wasiir in aad xariga ka jirtid ceelkii cusbaa ee aad tiri degdega 24 saac gudahood lagu qodo ayaa la rabaa saaka xariga inaad ka goysid ummaddan halka saaka taagan ee tuulada u dhalatay Gambaro iyaduna hambalyadeeda iyo ducadeedaba diyaar bay kula tahay haddaba reerkii ku dhalay ay yihiin arrinta ii labaysa hawli weli waa taagan tahay waxaan jeclahay inaan xuso intii xukuumadda jirtay ama si aad uga xilkaysay waxyaalaha qabsoomay mandaqadan minbuuhoode ilaa degmada Tareex ilaa area Arbogis haddaan ku hormaro ceelasha dhaadheer ee la qoday waa 16 ceel agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ayaa isaguna sheegay in mashaariic kale halkaasi laga fulin doono kuwaasi oo laga dayactiri doono ceelasha ku yaalla deegaanada gobolka Zool iyo gobolka Buuhoodle in hay'adda IRC dabteedu ay ka wado hadda barnaamij degdeg oo abaara ahaa ee niyada hore nagu dhacay hadda magaalada si xawle ceelkeeda iyaga dayactiraya meesha la yiraahdo Tareex iyana system biyood bay ka sameynaynaa biyood meesha la yiraahdo Uftiro iyagaa dayactiraya hadda Caruuley habiyood bay ka sameynayaan wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland mudane Baashe Cali Jaamac oo ka hadlay ceelkan la dhameystiray ayaa sheegay in Ilaahay mahadi ay tahay in ceelka Gambaro biyo laga helay macaan oo saabuuntu ku baxayso raashinkana lagu karsan karo lana cabbi karo shirkadda sahan ee hawshan fulisayna ay wasaaradahan aad ugu mahad celinayaan waxaana uu xusay in hirgelinta ceelkan uu ka dambeeyay codsi ka yimi odayaasha iyo ciidanka qaranka ee deegaanka Gambara waxaana uu sheegay in ceelkan ceelka ku xigi doona uu yahay mid wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ay ka hirgelin doonto ciidanka balugubadle ee gobolka Hawd sanadkan budgetka waxaa loogu jiray $1 million oo dowladdu ina ceelka loogu talagalay waa arrin ugu horreeyay ee lacagta dowladda budgetka laga fuliyo inkastoo ceelasha badankooda meelo loo wada qorsheeyay waa ceelka ugu horreeya budgetka dowladda laga qodo sanadka kan ama weligeedba baan u malaynayaa intii Soomaaliland jirtay kuwo kaloo badanna waa laga qodi doonaa insha allah waxaa ku xigi doona ciidanka balugubadle ceel ah oo meesha ugu hoomana ah boqolay rera ugay degto baa isagana baan u malayn doonaa ceelka labaad noqon doona ceelal kaloo badanna waa laga qodi doonaa waxaa ku jira ceelal boorame laga qodayo dalkooda waa u qaybsan tahay dhinacan barigaaba ugu yar ceelasha dowladda ay qodayso waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in riigan saaka waan babaxayo markuu dhammeeyo hawsha tan meesha layaa kacaya yaa yaqaan xalin bay ka shisaysaa ceelkan ceel weyn oo kaala cadeeyo kala sawara ayaa laga samayn doonaa waa qodayaan hay-adda Islamic Relief ay naga caawisay dhinaca kalena saraakiisha ciidanka qaranka uqaasha iyo odayaasha tuulada Gambara ayaa iyagu wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland iyo xukuumaddaba uga mahad celiyay waxqabadkan ay muujisay ceelkan riiga ee Gambare ee la dhammaystiray isla markaana sida rasmiga ah maanta loo furay ayaa wax weyn ka tari doona baahida
deegaankan ee dhinaca biyaha waxaana uu noqonayaa ceel muhiim ah waana kii ugu horreeyay xukuumadda Soomaaliland ay ka hirgeliso Soomaaliland iyadoo isticmaalaysa miisaaniyadda qaranka islamarkaana aan isticmaalaynin dhaqaalaha yidid waxaana saacad kasta uu soo saaraya riigaasi 100 foosto sawir qaade foosi axmed caynab cabdiraxmaan muuse cumar tifiga qaranka tuulada gambara ee tuuleedka bari ee magaalada laascaanood